magalada Caynaba ee gobolka Saraar ee Soomaaliland maalintii saaki ahayd waxa ka dhacay mudaharaad silmiya oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magalada Caynaba ee gobolka Saraar waxa si toos ah qadka ugu jira xildhibaan Aadan oo ku sugan magalada Caynaba ee gobolka Saraar xildhibaan soo dhawow waan dhawahay walaal maxamed xildhibaan waxaad faahfaahin naga siisaa bal dadka saaki mudaharaadayay magalada Caynaba ujeeddada iyo sababta ay ugu mudaharaadayeen muxuu ahaa walaal waxay ugu mudaharaadayeen oo arrinkaas ku saabsanaa oo ku saabsanaa askari cadaalad darro xilsanaya oo lagu xukumay shil gaari baa ku yimi isagoo ciidan qarantida oo ku jira howlgal deriska meeya dabaaldegii meydii hore marka si cadaalad darro ah loogu xukumay labadii nina dhintay iyo 17 dhaawaca iyo gaarigii bilishka oo loo dheereysiyey weliba 4 sano oo xadhigo bilaasan xaalad waa gart marka dalkaasina arrinkaasi ka mudaharaadsanaayeen askarigiina uu baarleys yahay uu ku cunyaamay jeelkii cid loo sii deysana aanu weeyey markuu cunyaamayba iminka askarka la geeyey intii horena waa la dilay dagada loogu soo saaro yayna aanu tagna toona marka arrinkaasina wuxuu u dhacay si tool xun oo dee ciidanka qaranka haddii la siyaasadeeyo dee ciidankii qaranku niyad ma hayaan oo ciidanka ka dhimanaysa ciidamada qaran kuna waxay ku dhisan yihiin dee ciidan qaran noqdaan ciidan qabiil maynaan wadina dowlad baynu hayno ciidan qaran bay ahaayeen waa garta ciidanka qaranka hadii la siyaasadeena waxay noqonaysaa heer waliba dee inuu natiisa kala baxo oo yidhaahdo dee haddii aniga laygu xukumayo dee ciidanka qaranka uu kala baxayaa heer ahaan haddii laygu xukumayo waxay u geystay marka dadka saaki mudaharaaday xildhibaan ma waxay ahaayeen reerkii uu ka dhashay askariga qaran ee ku dhaawacmay arrinkaasi mise dadweynaha guud ahaan magaalada Caynaba degan bay ahaayeen way isku jireen reerkiina uu ku jiray dadweynaha oo dhan bay ahaayeen cid kasta way lahaayeen waa garta arrinka gobolka Saraar oo dhan ka mudaharaaday wariyadaadna hore looga mudaharaaday dee waxaad moodaa xukuumaddii inay indhahaba ka qarsanayso waajibaadkeedii qaran maxaad ku leedahay hadalkaasi xukuumaddu inay waajibaadkeedu indhaha ka qarsanayso xukuumaddu maxaad doore arrinkaa ku leedahay waxay doore ku leedahay dee inagu askari qaran buu ahaa waajibaadkiisii qaranna wuu haystay oo ugu shaqaynayo ma ahayn in la yidhaahdo reer baa qaba kaasoo kale meel ay ka dhacday dal ay ka dhacday mana aragna mana sheegin waxaa la sheegay xildhibaan Aadan askarigaasi xilligii ay dadkaasi dhimanayeen ama gaarigaasi u qalibmayey in aanay ku jirin howlgal qaran oo ay dowladda u dirtay bal arrinkaasi ka waran arrinkaas ayaa cadeynaya xaliyaha qaybtu aftiisu ku cadeeyey maxkamadda gobolka Togdheer ee ciidamada qaranka qofteedu ku cadeeyey inuu diray oo howlgal u diray oo isagu ciidanka saaray oo uu ku yiri inuu soo noqo waa garta anigana inuu soo noqo uu ku yiri waan garta xadidna meeshii uu ku sii dhawaa ayaa meel silikaayo qoyan baa gaari kantaroolkii ka lumisay sidaa awgeed buu gaarigii dhacay in yar kadib waxaa taliyaha ciidanka wuxuu lagu yiri marka arrinka taa u dhacay ciidanka inbay la soo hadlaya wasiirka arrimaha gudaha la soo hadlaya in yar suba isla midalkii waxa nagula soo noqday go-aan degdeg oo uu yidhi ciidankii askarta dhimatay waxaa qaba ciidankii darawalkaaba qaba heertoodiye waxaan ku dhihi ma qabnay inaan ciidanka ku fikiraa qaranka ee yaa sidan yidhi wasiirka arrimaha gudaha ila soo hadlay buu yidhi waxaanu amarigu siiyey in reerku qabo markaasi xataa uu nambarka ugii ka bilaabay baa in alaan soconaysa midda kale aanu deeqaadan weynay waxay ahayd maxkamadii dhacsaanka oo anagoo ku jirna oo aanu leenahay wareerka cadaaladiisa eegoo maxkamadda axbaanku waxay nagu xukunto dee hadday sidii hore ahdana dee esul buu leeyahay oo adi arrinkaas ka bixinno haddii kalena dee cadaaladda dalka hoos shaqaysay dowladdu ayaa maxkamadii waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaana axmed baa tegay warqadii waxay nagu jawaabtay warqadiiba waxaa la baxay wasiirka arrimaha gudaha qaatay kaasba sii dhici lahaaye aan isku baynay wasiirkaasa soo faragariyey buuna qaatay arrinkiiba teer ku qaatay hal iminkana waxaanu leenahay cadaaladii haddii ay shaqeynaysana dalka ka shaqayso haddii aan sidan lagu sii wadayana annaga maxkamadii cadaanka wasiirka
وهجاك ده وضيال كاسي وحوها حل بنادم وكسوغن مقالدا عينبا اي قبل كاسرار سومالي لان او قد كتلافنك يغور رميي اسوغو يغور بحيني مدهارات سلميا او دادكار قار كاميدا دادكار هير عرقابو اي ساكي ديغيان